بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتيها بوني دلهانتين داوضي الكسور دوادة وركي تلفشن كعالمي غيساب وسيطو سيدين كيمن ايا حرون تلفشن كنو كولي هاي مقالة هرقيسة وحنا وركني ديار وايد اللي سعوتيان يقو عبد الرشيد علي براء قدو بدات كودا وان دون تان وحا كمدا مدحوينها سومالي لان مدني احمد محمد محمود سيلاني يكو حيقين كيسا عبد الرحمن سيلعي ayaa fariin ku aadan xuska 18 kamay ee qaranimada Soomaaliland u diray bulshada reer Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15 kamay. Madaxweynaha dalka Jabuutina mudane Ismaaciil Cumar Geelli ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay buu ka hadlaya xeerarka bangiyada Islaamka oo lagu turjumay afka Faransiiska. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay shaaciyay in lacag dollar ah oo loogu talagalay la dagaalanka sicir-bararka soo gelin doonaan suuqyada ganacsiga ee Soomaaliland. Magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah markii uu ka dilaacay cudurka shuban-biyoodku. daawadayaal kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada warka ugu door koroon iminkii haadanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.